gudoomiyaha rugta ganacsiga oo ah reer fadhiyaan qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxa ay farin u direen dhammaan ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, isagoo gudoomiyuhu ka hadlay xaaladda ganacsi iyo weliba xanuunka coronavirus oo muddo 4 wiig ah ay xukuumadda Somaliland hakisay in dalku uu ka dhaco isku socod, iyo sidoo kale goobaha ganacsigana lagu talagalay in hadda laga soo wadaadeegto. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu leeyahay: waxaanu suukii yeelnay inaanu idinka warbixinno haddii aanu nahay rugtii ganacsiga iyo baacmushtarkii waaweynaa ee keenayay agabkii daruuriga ahaa xaaladda maanta marxaladda dalku marayo iyo waxay noo yaalla inaan idinka warbixinno. Halkan waxaa fadhiya Maxamed Cali oo ah Omar Company, Cali Ibraahim Ciise oo Cali Waraabo loo yaqaano, oo isaguna u gaar ah inuu keeno shidaalka ragga kamarida waaweyna keena ah. Halkanna Aadan baa fadhiya oo isaguna ah xoghayaha ururka dawooyinka keena. Marka saddexdii ugu weynaa baahiyaha loo qabay weeye, raashinku wuxuu u qaybsamaa soo dejiyayaal iyo qaybiyayaal oo loo yaqaano distributors iyo retailerska dukaamada ku sii biya. Dhammaan ganacsatada wax keenta ee waaweyn ee soo dejisa raashinka oo uu ka mid yahay Omar Company, Indhadeere Company, Al-Ikhwa, Salaama Group, Sabo Wanaag, Horyaal Alhuda, Muumin Group, Alnuur iyo Somali Trading. Intaasiba oo qaarkood inala fadhiyaan waxa ay og yihiin oo ay ballan qaadeen wax raashina oo waddanka ka go'aya inaanu haba yaraatay jir oo uu inoo buuxo oo uu kayd inoo yahay. Waxa kaloo ay og yihiin inuu inoo soo socdo oo aanu muxuu ahaa taa hore oo aan kaa marhanay tii kale la kusoo gaadhiso oo halkaa wax raashina oo dalka laga warwarayaa inuu ka go'o aanu jirin. Kaasi waa dhinaca raashinka. Dhinaca dawooyinka, dawooyinkiina waa inoo buuxaan. Wixii hore inoo oli jirana waa inoo yaallaan. Waxaanu nagu soo kordhay ee la yidhaahdo cudurka coronavirus khuseeya ee dawooyinka ah ee ay ka mid yihiin nadiifiyayaasha gacmaha lagu nadiifiyo, oo ka mid yahay waxyaabaha afka lagu xidhay maaska loo yaqaan, intaasna waa inoo taallaa. Inta soo socota ee inoo imanaysana, xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday in cashuur dhaaf dalka lagu soo geliyo. Wixii hore inoo yaalayna aanay ka bixin dalka, taana waa inoo taallaa. Waxaa inoo raaca shidaalka, dhammaan haamihii shidaalku waa inoo buuxaan. Markay inoo buuxsameen haamihii shidaalka ee xukuumaddu, kuwii private-ka ahaa ee u dahabshiil lahaana waa inoo buuxaan. Maraakiibtii kale waa soo socdaan. Shidaalkaana wax warwari isaga kama jiro. Waxaanu haddaba ka warramaynaa qodobka koowaad ee ah raashinka. Dadka iminka xalayto aada moodaysay Ramadaanta ee kuyuuga ku jira buuqa waxaa abuuray dadweynaha 1, miidiyaha warka duubay 2, iyo dadka wax la iibsaday ee wasaaca raashinka qaybiya. Maaha soo dejiyaashii wax sixira oo ay soo dejiyaashii kordhiyay ma jiro. Cidda wax kordhisay ee ah sida la sheegayo dadkii qaybiyaha ma tukaamada ahaa, dowladdu iyadaa waxil saaran sixir bararka inay wax ka qabato. Annaguna waa kala shaqaynaynaa ciddii $1 iyo wax ka badan iyo wax ka yartoona ku kordhisa sixirkii wuxuu u marayahay waa dambiilayaal weeye. Waxaanu furaynaa inay ummadooda u turaan xukuumaddana ka mas-uula inay sixir bararka wax ka qabato wana xil saaran. Annaguna waa kala shaqaynaynaa. Waxaa laakiin xukuumaddu oran ma soo deedada ku yuuha gelin oo waxa iibsanina dadkii markaan u wareysanay oo aad tiraahdaan maxaa ku helay dadalba xukuumadda raashinkiiba go'aya la dumarkeena waxay ku oranayaan caruurtii dibadda nala soo soo tidi guryaha dhigta raashinka. Inaga dalkeenu wuu inoo yaallaa, raashinkiina wuu inoo yaallaa, weliba waxay noo dheer raashinkii hadhuurka ahaa ee inoo soo go'ay oo isaguna meel walba ku haasan boolihii lagu shubi jiray kaydkii dowladda xukuumadda lah yaalla oo ay wasaaradda beeruhu soo geysay.
marka raashinkaasina waxa la waxba yaraatay warwar laga qabo wax dawo ah warwar laga qabo wax shidaal ah warwar laga qabo midna ma jiro dadkana waxaan fureynaa inay dadkooda u tuulaan ganacsatada ah nimanka ah distributoriska iyo nimanka ah adeer ma xukuma ayuu muxuu ahaa macdaarleyda intaasaan idinku koobayaa xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa.